salaadiinta waxa garadka cuqaashiyoodayaasha ka soo jeeda beelaha deegaanka gobolada Marodo jeex tog dheer iyo sanaag ayaa kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee dhawaan la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi salaadiinta ayaa waxa kamid ah suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland suldaan maxamed suldaan cabdi qadir iyo cuqaal kale oo tira badan isla markaasina miisaan culus ku leh gudaha dalka Soomaaliland cuqaashan iyo wax garadkan ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliland ugu bushaareeyay inay garab istaagi doonaan isla markaasina ay la shaqeyn doonaan tala iyo tusaale wixii uga baahdan ay la garab taagan yihiin ayagoo intaas ugu daray duco iyo bogaadin madaxweyne Biixi ayaa dhankiisa asaguna waxa uu mahadnaqay cuqaashan asagoo u ballan qaaday inuu nidaam cadaalada dalka ku maamuli doono kulankan ayaa ugu dambeyn waxa uu ku soo gabagabobay jawi degan Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa